نما يومنا ولا بوحش خستوا لهي، الدنيا كدي الرجلين عشرتوا، وحوي هلا ي اللي بيحمر صوب حاجرو، بتبعدي عالشرو، ااا إيه المرك مدار إيه ما تفرنتي دو كسرطاع مدار وعروق، قبل كم مقدسه، تاعدا مدعونا كه، ودون قاف فدرال، مقدسه هدا عداش وقت، هل كعدا هيس، ماشي واحد كده يعني نوى مقدسه، رجع مرك كي شهيد الشهيد، شرفكوا شهيد كنول. ee ka mida ciidamadaada ee muqdisho kula joogo ee dowladdii soomaaliyeed ee mataqaane ka meermeereyso adaa lagaa rabaa inaa madaalo shaqadaada qabsatido halyaayadaada adiga magaaladaada ciidamadaada ka ah in dowladda dhexe xaquuqda uga maqan aad mataqaane raadiso wadanku waa gobolgobol nin walba goboloo madaxweyne ka yahay gobolka muqdisho adaa gobolotoore ka ah oo wax ka dhaceen kun qofoo xero ku xaraysan labadii wiiloo badbaadisay waa wax ummadu u wada jeedooo talyaani iyo niyo amaxaara ka soko giisi buled mudan oo tan la yimid ma jiro dadka hore laga sheekeeyo iyo nimankaan dad udhexeey ma jiro waa wax muuqdo loo wada jeedo hadamacruuf aoo layiri iyo qol mugdi lagasoo yiri ahayn u wada jeedaan kun qofoodda ka badana xarunta ku jiray masuuliyiin ka buuxdan walba istaafu wata lama arkin labadan wiil waxay isku dhigeen rag huboobayaala wato bambooyin wato ay isku dhigeen ilaa dadkaasu ay dariishadaha ka baxaan raggaas marka waxay mudnaayeen gobol tooraha muqdisho ee madaala laga rabaa in hadii dowlada dhaa wax ku maqan yihiinn madaaasoo wiilkiisa noolki shaiid waa shaiid wato inuu xaquuqdii dowlada ku maqan ka raadsado uga raadiynimara shaqadaada qabso mashquulkaaiska badan waa dareemi karaa wadan colaadaho qarxadiisu badan yihin naad goboltoore ka tahay <muchas> shaqadaa badan laga yaaba inaa weli jidka kusoo jirtid laga yaaba inaa iska ilowdoon haddak xusiisiyo marke ninka xasijareraa ee hadda nool dangaab waba hiida madaaowxuu mudnaa oanlagaaga sheeynn ooaqloolaa alagaa rabaa qofwajiwaqu lehiyo wayaal ka daba tuura hada soomaliyakala garaadadoodadhaqameed iyo xildhibaan iyo alagu bixiya laakiin

goolka hebel dhaliye dhali dad badanna ku badbaadinayo marka rag ha la dhiirigeliyo yaala niyadjibin mataqaaninn walba wuxuu mudan yahay hala marsiiyo amar meeshaan duubtayo hebala yeelay lacala wax ah maaa waaujeedaan indariishadalagu toogta oo mid kale la toogta oo lawaray ilaa dadka ay dariishada ka wada baxaan labadaa wiila sabab unoqotay haddii labadaas wiil jari lahayn walaalyaalo warxunaa noosoo yeeri lahay iyo hasuuq badan iyo khasaare badan iyo dhimasho badan iyo dhaawac badan si ay nimankaan u soo socdaan meelaa shirka shira meesha ka jiray ay iridda intey kala soo istaagaan ay bambe abad way wadaana haagof dadkuuga dhigaa laakiin alxamdulilah labadaas mujaahid aa ilaahay u bixiyey laakiin waxaa moodaa labadii mujaahid waxay lahaayeen in aysan hilin xataa aan loo mahad celin xataa allaa u naxariista la dhihin xataa ka nool aan la dhihin war ninkii ciidanaho beladgeesi la yimaado ama waxdaro dhiga ma xowla haajira oon taarikhdai dib loo raacin ayaan daro ummadda soomaliyeed ku soo korortay noqonaysaa dowladnimaday dhaawacaysaa guud ahaan ciidamada soomaaliyeed iyo haqudurarkayniyad jibinaysaa marka wax fiican in hoos layskugu noqdo oo laysfeeriyo arrintan madaaley hoos taallaa haddii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliyyaashiisa ciidamadu ay iska indhatireen geesiyaasha waxaa laga rabaa markaas ninka gobolka joogo oo matqaanaasaiyadoo wada ciidana ayyihiin hadana gobolo kasikalettirsika hawlgalaan mara gobola ay ka howlgalaynnika xukumo asaa laga rabaa wiilasha aqiqdooda inuu uga raadiyo dowlada dhexee nin walabameeshuu joogowaxlaleehay ninka xukumo una hoos tagaa markii sharcigii dastuurka la raaco mara madaal labadaa wiil midka dhintayn matqan inaad ka warqabto addaagoon jirto midka noolne wuxuu xaqu leehay